maamulada degmooyinka waaberi hodan howlwadaag iyo xamar jajab oo kaashanaya ciidamada amniga ayaa caawa howlgallo xooggan oo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada waaberi ee gobolkani banaadir. maamulka degmada idinla taagan qashinkan maanta waa jimco beri iyo saa dambe iyo saa kuna haysataan saddex maalmood waa sabti iyo xad isnin haysataan maalinkii talaadada waxaanu yaalay intan wuu imaan karnaa. howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo laga sameynayo xaafadaha afarta degmo ee weliyow cadde kuwaasi oo lagu xaqiijinaya amniga. intii uu howlgalka socday ayaa ciidamadu waxa ay guriguri u baarayeen xaafadihii howlgallada laga sameeyey ee ka tirsanaa degmada waaberi ee gobolkani banaadir. sidoo kale ciidanka ayaa baaritaano kala duwan waxa ay ku sameynayeen gaadiidka isticmaalaya wadooyinka magaalada muqdisho si loo hubiyo amniga caasimadda. gudoomiyaha degmada waaberi sugaal cali ayaanle oo markii howlgalka uu soo idlaaday kadib la hadlay shabeelle ayaa sheegay in howlgalladan ay horudhac u yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha degmooyinka qaybta weliyow cadde ee gobolkani banaadir. waxa uu digniin u diray ganacsatada ku ganacsata hareeraha wadooyinka kuwaasi oo uu sheegay in ay qayb ka noqonayso miisaska yaalla hareeraha wadooyinka amni darrada ka jirta magaalada. sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku baaqay in shacabka degmada waaberi qayb ay ka noqdaan xaqiijinta amniga maamulkana ay kala shaqeeyaan. intaan howlgalka ku jirnay waxaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan, guryaha aan galnay iyo ganacsiyada aan booqanay. intaba waxay inoo sheegayeen in habeenadii ugu dambeeyey ee amni iyo nabad ay ku caawinayeen, waana ilaahay maadi. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaasi la mid a shaqooyinka quruxda badan ee laga qabtay waaxyaha ka kooban degmada. gudoomiye waaxyadeena aad ugu mahadcelinayo, sida nalaynta ama yani nalalka ku xiran degmada, nadaafadda oo qayb weyn ay ka qaateen, qaybihii soo haray aan aragnana aan kala hadalnay, qof walba gurigiisa inuu hortiisa nadiifiyo, leerka ku xiro si loogu fogaado amni darada. waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada ku dhaqan degmada waaberi, gaar ahaan waddadaani muhiimka ah ee run ahaantii Maka Al Mukarrama. waddadaani isbuucii la soo dhaafay waxaa jiray qarax ka dhacay oo waddada la geliyey miino soo booda ah oo gaari lala beegsaday, dad baa ku waxyeelloobay, dhimashii dhaawac baa ka dhacay. anagoo markaa taasi ka tusaal qaadanayna, horena wacyigelin badan aan ugu sameynay, waxaan isla qaadanay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dhammaan in la raraafo ama la kiciyo ama la xaaqo dhammaan murashid biyoodka tukaanada ku yaala ama miisaska yaala ee ka soo baxsan intii sharciga ahayd ee murashid biyoodka yaala. qaraxii ugu dambeeyey waxaa la geliyey waa miis hoostiisa. qarax meel cidlaa lama dhigi karo, waa muuqanayaa. laakiin ganacsi walba hortiisa inaan qashinna lagu arki karin, miis hortiisa yaalana aan la arki karin. xaafadaha aan tagnay iyo guryihii aan booqanay iyo howlgallada aan sameynay, run ahaantii way jireen meelo aan ku soo aragnay oo lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya ama daroogooyinka. dadkuna way isugu jiraan dad isticmaalay iyo dad aan isticmaalin. run ahaantii digniin baan ka bixinay, wixii aan soo qabanayna waan kala hadalnay. waxaan rajaynaynaa insha allahu inaysan dib dambe usoo noqonin. maamulka degmadana waa uu inoo sheegay, horena dhowr jeeraa loogala ballamay, walow waana caawa ugu tegin wax muqaadaraada ama wax magaranaysa calaq meel lagu cabaayo. laakiin goobihii lagu cabi jiray oo naloo sheegay, digniin kalaan ka bixinay. waxaana mas-uuliyaddayda qaadaya guriga hortiisa lagu cabaayo ciddii iska leh iyo cidda ka mas-uulka haduu ilahay raali ka noqdo. maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho ayaa martigelinaysay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kuwaasi oo ay sameynayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho.